Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xidhan Hanilaki Channel. Walaalaha dhigta casharka doojka channelka ka bixino. Waxaan maalintii hore soo qaadanay artikelka der. Maanta waxaan qaadanaa artikelka die. Gruppen mit feminine nomen artikel die. Koox leh magacyo dhadig ah oo artikelka die isticmaalaya. Dhadig die waxaa loo isticmaalaa wixii halaaliyo wixii dhadig ah, qof hadduu yahay ama wax kale hadduu yahay, wixii dhadig ah, wixii halaaliyo wixii magac dhadig ah waxaad leedahay die oo wuxuu qaadanayaa artikelka die. Maalintii hore waxaan soo tilmaanay 46% inay qaataan die oo yihiin dhadig. Entsprechend der männlichen Formen für Personen. Marka loo eego qaababka ragga ee dadka, Nationalitäten und Berufe gibt es diese auch als weibliche Formen. Jinsiyadaha iyo xirfadaha waxaa sidoo kale jira qaabab dumar ah. Yacni hore waxaynu soo aragnay der in loo adeegsado wixii lab ah. Hadda waxaa lagu leeyahay markaas sideen hore u soo aragnayba labka inay jiraan dadka ama sinjiyadaha dhalashooyinka ama shaqooyinka iyo xirfadaha inay jiraan qaab u gaar ah oo lab ah, yacni der artikelka ay qaadanayaan. Waxaa jira iyaguna iyagoo dumarkana si u gaar ah, qaab u gaar ah oo waxay qaadanayaan artikelka die. Tusaale ahaan dadka personenka haddaynu eegno, die Mutter hooyo, die Mutter, die Tante habaryar ama edo, die Tante, die Nichte walaalka ama walaasha inanta ay dhaleen, die Nichte. Dhinaca dhalashooyinka dumarka markaad sheegaysid, die Italienerin waa Talyaaniyad, die Spanierin waa Isbaaniyad, yacni gabadha ayaad sheegaysaa. Die Französin waa Faransiyad. Dhinaca shaqooyinka markaad tilmaamaysid dumarka waxaad leedahay die Ärztin waa dhakhtarad, die Lehrerin waa macalimad, die Managerin waa maamulad. Had iyo jeer waxaad ogaan kartaa dhammaadka ereyga haddii en u dambeyso in magacu yahay dhadig. Auch für die Kardinalzahlen wird ein weiblicher Artikel gebraucht, wenn wir sie als Nomen verwenden. Tirooyinka sidoo kale waxay u baahan yihiin artikelka dhadiga ee die marka aan u isticmaalno magac ahaan. Wenn jemand zum Beispiel über Noten in der Schule spricht, hört ihr vielleicht diesen Satz. Tusaale ahaan, haddii qof uu ka hadlo buundooyinka dugsiga, waxaa laga yaabaa inaad maqasho jumladan. Thomas hat eine 4 bekommen. Thomas wuxuu helay 4. Buundadii iskuulka ayuu ku guuleystay 4. Xagga inagu uga naqaano 80 buu qofku ku baasay ama 90. Halkan aanu joogo waxaa lagu eegaa tirooyinka 5 ama ku baasay 4 ama ku baasay. Buundada u sareysaana 6 weeyaan, 6 inuu ku baasay, yacni 100% ayuu qofkaas ku baasay. Meeshaad joogtid ee doojka lagaga hadlana waxaa laga yaabaa inay isku mid yihiin sidan oo kale. Marka halkan waxaa layna leeyahay Thomas wuxuu ku baasay ama wuxuu helay buundadii 4. Oder wenn man in einer Lotterie ein Zahl ankreuzt. Ama haddii aad saxdo, yacni ama aad egas dhigtid, yacni aad calaamadisid namarka bakhtiyaa nasiibka, lambarka bakhtiyaa nasiibka haddii ama aad sax saartid agtiisa ama aad kreuz saartid, calaamada egastaad saartid. Tusaale ahaan qofku wuxuu odhanayaa waxaan calaamadiyey, yacni ama ansaxay, angekreuzed, yacni aan calaamadiyey ama ansaxay lambarada 23,
23 und die 46 46 labadaa lambar 23 ama 23 iyo 46 ama 46 ayaan calaamadiyey ayuu yidhi qofkii muxuu adeegsaday markaa die 23 iyo die 46 andere größere Zahlwörter sind feminin tirooyinka kale ee waaweyn waa dhadig tusaale ahaan die obersten 10.000 tobanka kun ee ugu sarreeya die milyan iyo die milyaarde oo ah bilyanka iyakuna waxay qaateen die oo waa dhadig sidoo kale dhadig waxaa loo isticmaalaa gaadiidka nooca mootooyinka diyaaradaha doomaha hore waxaan ugu soo qaadanay labka in loo isticmaalo gawaadhida maarkooyinkooda iyo tareemada maarkooyinkooda halkana waxaa ku jira dhadiga doomaha diyaaradaha mootooyinka waana kuwan magacyadoodii aad aragtaan aber eine wichtige Ausnahme gibt es bei den Flugzeugen der Airbus laakiin waxaa jira hal muhiim ah oo ka reeban diyaaradaha Airbuska isaga waxaa la odhanayaa der laakiin kuwa kale die ayay qaataan Airbuska isaga waxaa la odhanayaa der Airbus waayo halkan laba kelmadood ayaa iskalay bus oo ahaa lab oo ahaa der bus ayaa galay air marka waxay noqotay in kelmadda xaggeeda dambe la eego maadaamay lab tahay sida ay lab ku noqoto kelmaddii der Airbus in der Natur kennen wir viele feminine Nomen naturka waxaanu naqaanaa magacyo badan oo ah dhadig ah beispielsweise tusaale ahaan viele Obstsorten noocyo badan oo midho ah Blumen iyo ubaxa und Bäume iyo geedaha aber es gibt auch hier einzelne Ausnahmen laakiin sidoo kale waxaa jira waxyaabo ka reeban oo yacni aan dhadig ahayn tusaale ahaan midhaha aynu naqaano inay dhadig yihiin die Banane mooska die Birne cambaruudka die Orange liin macaanta aber der Apfel laakiin apfelka tufaaxa wuxuu qaadanayaa der soomaaliyaan oo dhan waxaa jira waxyaalo ka reeban yacni kuwan waxay qaateen die laakiin apfelka wuxuu qaatay der noocyada ubaxyadana die Tulpe waa ubaxaad aragtaan magaciisa Tulpe die Rosena waa ubaxaad aragtaan die Nelkena waa ubaxaas ubaxyadan waxaan ka soo reebaynaa oo isagana ka soocan das Veilchen isaga waxaa la odhanayaa das lama odhanayo die waxa weeye neutrum oo waxa u dambeeya chen marka wuxuu qaatay artikalka das Veilchen waa ubaxaas aad aragtaan magaciisa Veilchen isagu ma qaadanayo die wuxuu qaadanayaa das dhinaca geedaha haddaynu nimaadno die Tanne waa geedkaad aragtaan die Tanne die Eiche isna waa geedkaad aragtaan die Eiche die Akasie isna waa geedkaas aad aragtaan waxaan halkana ka soo reebaynaa Tannenbaum oo iyadu qaadatay der Tannenbaum ayay noqotay sababtuna waxa weeyaan magaca isku dhafka ah baum waxa weeyaan magaca lab ah der Baum laakiin Tannen ayuu xagga dambe ka raacay hadda taas ayaa go'aaminaysa artikalka uu qaadanayo maadaama magaca xagga dambe ka raacay magac kale oo artikal kale leh wuxuu qaadanayaa magaca dambe artikalkiisa oo wuxuu noqday der
Tannenbaum. Kelmad lab ah maadaama xagga dambe ka raacday kelmadii dhadiga ahayd waxay noqotay lab. Der Tannenbaum. Xisbiyada siyaasadda ee Jarmalka magacyadoodu marka lasoo gaagaabiyo waa dhadig. Tusaale ahaan die SPD, die CDU, die FDP iyo die CSU. Xaggana waxaanu ka soo reebaynaa xisbiga magaciisa uu soo gaaban yahay SSV. xisbigan SSV S waxaa loo soo gaabiyey Süd Schleswigscher. Feedana waxaa loo soo gaabiyey Fehler Verband. markaa Verband ayaa xagga dambe ka raacday xisbiga magaciisa. Verbandna waxa weeyaan lab. Der Verband. kelmadaha israaca ee laba kelmadood ka kooban ee hal kelmad isku noqda. eega kelmadda dambe haddii ay lab tahay ama haddii aanay midna ahayn oo daas qaadanayso iyo haddii ay dhadig tahay oo dii qaadanayso kelmaddii artikalka aad siin lahaydeen waxaa xukumaysa kelmadda dambe. laba kelmadood oo la isku daray maadaama yihiin kelmadda dambe artikalkii ay lahayd ayay labadii kelmadood isku qaadanayaan maadaama labadii kelmadood hal kelmad isku noqdeen. hadda waxaa jira sidoo kale kooxo gaar ah oo magacyo dhadig ah. magacyo weeyaan waa dhadig. magacyadaas oo ku dhammaanaya ta oo kasoo jeeda fal. markii hore waxay ahaayeen fal bay ahaayeen ficil laakiin hadda ta ayay ku dhammaadeen oo waxay noqdeen nomen. magac ayay noqdeen. magaciina wuxuu u baahan yahay article in la raaciyo. markaa sidan oo kale hadda die Fahrt. die Fahrt waa magacii laakiin muxuu ka yimi ficilka fahren ayuu ka yimi. die Fahrt safarka muxuu ka yimi fahren kaxayntii ayuu ka yimi ficilka ah. die Sicht ta ayaa u dambeysa wayn aragnaa isagana sida die Fahrten taabaa u dambeysa. die Sichtna taabaa u dambeysa. die Sicht aragtida maxay ka timi sehen. ficilka sehen ayay ka timi oo ah fiirin. die Ankunft. die Ankunft isna taabaa u dambeysa. nomen ayuu noqday. waxa weeyaan imaatinka. die Ankunft imaatinka muxuu ka yimi ficilka la yidhaahdo ankommen. ankommen oo ah imaanshaha. magacyada taada ku dhammaada ee markoodii horena ficil ka yimi ama fal ka yimi waxay qaadanayaan artikalka die. Feminin dhadig. Etwa 170 der Nomen mit am Ende sind weiblich. boqolkiiba 70 magacyada ku dhammaada waa dhadig. tusaale ahaan die Tasse koobka, die Tasche shandada, die Katze bisada. maxay ku dhammaadaan wuxuba die Tasse, die Tasche, die Katze. Esse. Die meisten Wörter mit esse am Ende sind feminin. inta badan ereyada ku dhammaada esse waxa weeyaan dhadig. tusaale ahaan die Delikatesse. die Delikatesse khafiifnimada. die Raffinesse. die Raffinesse casriga ah. Ausnahme marka laga reebo das Interesse xiisaha. isaga wuxuu qaadanayaa das ma qaadanayo die. halkan waxaynu ku arkaynaa haddana femininum dhadig. endung ku dhammaanayaan yani ereyada ku dhammaanaya xarfaalkan inuu yaala. Beispiele tusaalayaal. ans dhammaan wuxuu ku dhammaanaya ans tusaalahooda die Toleranz. ans ayay ku dhammaatay. die Toleranz. die Allianz. die Allianz ans baa u dambeysa. die Allianz. die Distanz. die Distanz ans baa iyadana u dambeysa. die Distanz.
I waxay u dambayso haddaynu nimaadno iyadana tusaalayaal die Partei e iyo e ayaa u dambaysa oo ah I die Partei die Bäckerei iyadana I baa u dambaysa die Polizei iyadana I ayaa u dambaysa waxay u dambayso ele haddaynu nimaadno ele tusaalayaal die Kapelle die Quelle el baa u dambaysa iyadana e iyo laba l iyo e die Quelle die Stelle kelmadaha u dambaysa ens haddaynu nimaadno tusaale die Tendenz ens ayaa u dambaysa die Existenz iyadana ens baa u dambaysa die Konsequenz iyadana ens baa u dambaysa kelmadaha u dambaysa ete haddaynu nimaadno tusaale die Kette ka unbaa eteediina lagaga daba qabtay xagga dambe die Kette die Fete iyadana sidoo kale fee unbaa eteedii xagga dambe lagaga qoray die Fete micnaheedu waa sharadka kelmadahana idiin soo dhigay oo dhan insha allah haddaad u baahantihiin macnayaashooda waan idiin soo gudbin doonaa haddaad commentiga igu soo qortaan insha allah haddii kalena sidaas aynu ku xafidno waxa fiican mar walba kelmadda artikelkeeda inaad ku xafidid si aanad u ilaabin hadhow ama aanad uga fikirin artikelka ay qaadanayso kelmadda iyo artikelkeeda in la isku xafido ayaa fiican die Toilette iyadana ete ayaa xagga dambe ka raacsan die Toilette kelmadaha ay u dambeeyaan oise haddaynu nimaadno tusaale ahaan die Friseuse oise ayaa u dambaysa die Friseuse die Fritose iyadana oise ayaa u dambaysa die Fritose height waxay u dambayso haddaynu nimaadno kelmadaha u dambayso tusaale ahaan die Schönheit height ayaa u dambaysa die Schönheit die Freiheit iyadana height baa u dambaysa iyo die Krankheit iyadana height baa u dambaysa e iyo e ayaa la dhahaa af Jarmalka marka waxay u dambaysa hadda iyadana aragno tusaale ahaan die Chemie e baa u dambaysa die Lotterie iyadana e baa u dambaysa die Kalorie iyadana e baa u dambaysa ik waxay u dambaysaa haddaynu nimaadno kelmadahooda tusaale ahaan die Technik ik ayaa u dambaysa die Musik iyadana ik baa u dambaysa die Mathematik iyadana ik baa u dambaysa haddaynu nimaadno wixii in ku dhammaada ee u dambaysa in tusaale die Freundin in baa u dambaysa die Schülerin iyadana in baa u dambaysa iyo die Lehrerin iyadana in baa u dambaysa inne waxay u dambayso iyo enyo tusaalaha
die Kabine in baa u dambeysa iyo n die Kabine die Maschine iyadana ine ayaa u dambeysa die Maschine die Turbine iyadana ine baa u dambeysa kite waxay u dambeysaa hadaynu nimaadno kelmadahay u dambeyso tusaale ahaan die Möglichkeit kite ayaa u dambeysa die Ehrlichkeit iyadana kite ayaa u dambeysa hadaynu u nimaadno shaft waxay u dambeyso tusaale ahaan die Mannschaft shaft ayaa u dambeysa aragnaa kooxda kubadda cagta iyo die Freundschaft Tät waxay u dambeyso aada umlaawga leh aada dhibcaha leh ee ayaa loo akhriyaa Jarmalka Tät waxay u dambeysa hadaynu u nimaadno tusaale ahaan die Universität Tät ayaa u dambeysa die Qualität Tät ayaa u dambeysa die Aktivität iyadana Tät ayaa u dambeysa halka waxaa noo yaala Tion oo la akhriyayo Sion tusaale ahaan die Nation die Situation iyo die Lektion qaranka xaalka iyo casharka waxay u dambeysaa hadaynu u nimaadno u iyo n-yaga tusaale ahaan die Übung ayaa u dambeysa die Rechnung ayaa u dambeysa isna die Planung iyadana ayaa u dambeysa waxay u dambeysa u yaraa tusaale die Kultur wayna aragnaa die Temperatur baa u dambeysa iyadana die Agentur iyadana baa u dambeysa kuwan haddaa dhinacan la iskugu geeyey kelmadahan erayadan kelmadahay u dambeeyaan waxa weeyaan luuqadda qalaad yacni erayo qalaad oo afka ku dhex jira ayaa halkan la iskugu keenay wixii ay sidaas u dambeeyaan oo erayo qalaad ah oo xarfahan u dambeeyaan inay yihiin dhadig ay qaadanayaan sida die Kamera ayaa u dambeysa die Marmalade iyadana iyo da iyo baa u dambeysa die Garage iyadana age ayaa u dambeysa iyo ga iyo die Medaille ayaa u dambeysa die Medaille bilada die Mayonnaise iyo iyo s iyo ayaa u dambeysa iyadana die Chance ayaa u dambeysa iyadana die Chance iyo n iyo c iyo cada c ayaa la akhriyaa Deutsch die Chance die Kulisse ise ayaa iyadana u dambeysa die Bronchitis its ayaa iyadana u dambeysa die Alternative iyadana ive ayaa u dambeysa iyo faw iyo die Tuberculose ose ayaa iyadana u dambeysa o iyo s iyo die Basis saldhiga iyadana maxaa u dambeeya s iyo es
Die Dose. Die Dose. S iyo E baa u dambaysa iyadana. Die Broschüre. Die Broschüre. iyadana ure ayaa u dambaysa uuda dhibcaha leh iyo R iyo E. Die Broschüre. halkan baynu ku joojinaynaa oo inoogu eg tahay insha Allah artikalka die. waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen. wixii su'aalo waad soo weydiin kartaan commentiga igu soo qora ama si gaar ah igu soo dira Instagramka ama WhatsAppka insha Allah ama Telegramka. casharkeena dambena waxaan ku qaadan doonaa artikalka das hadduu alla idmo. waxaan leeyahay fi amaanillah auf Wiederhören Freunde. wassalaamu calaykum.